رجع عيل جرى شوقي وهذان عيل لم يلوغو شرع عيل بور كدع عيوه بيعاشه وتاغو سعدك عدو قائيو صليبان وحضيوه على أقول هذه اللي قتاق عدادو حضر كي كدلا ييا عدو سوكر ايوهي عرب اللي يسكبر ييا جيت كعين اللي يرهدي خبع عينا كنو تاريخ لاغ عدادو كوكتا لعيوان كان هلا صار على عال وعبيب يهوغ يا عذاب تلوغو قيو وحن كو عتمين عدكو أنكوها الله يان رمان عا وقبناي في عدي فتكو شيغا إدا موسانا هاينا عقطع يا أسارة كو عسارة كبتيسة لمن كان عدو قار عسان ومرد حيسي عيد النوكرة قوي أفرتا معد يو سيدا عارينك الشيخ يمو شيغا إخوري قفل واركا عايا عاسبا لبهاي وسيدا يدين في عديسي عدابتا لقشايا وعنقابو لقلما كي تلكي كعروضو ولالكي عدو مودانا ولبي إفرمايو عاسمان زيلي مايو midka xeer la maadana caasha loo galiyaayo asagoo cimri joogay caadada ku dhaqmaya calaf looga firaa midka xeer la maadana caadadan u bislaano maahmaa weeyo islaado caan ah oo la yaqaan arinka ugu diida intaas oo ciladooda ka sheekeyay cabaar cadaadaha ka darnaa iyo saacadaha u codeeyay nimanka cadawga isna nooma dhaxay si ciidda noo kala gooya afarta ma cadeeyo sida caariga sheekh iyo muusheeda ay hore Suleyman iyo Cayri iyo saacadaha u codeeyay ixtiraamka abgaalba waxa caawa ka roon arabko la igooyo ana codka i dhaafo cad la iigu duceeyo waxa ay miya waayo cilli ciisri joogo lagu yi ka iryaamo caafimaad leh seexdeen anahan u lisaayo cidda iigaga baahan waan cadaynahayaay ogaadeen ka caleen iyo caadamoon ugu yeero inkastoo ay xunaan oo niman aad u islaaciiga iiga dileen oo caro weyn iga hayso marka cayr la arkaa carafiga uftaayo cadku waa wax balaayay ayaa ka maan calaf siisto nimanka cadawga isnooma dhaxay siixidda noo kala gooya afartan ma cadeeyo sidii caalinka sheekh iyo muusheeda ciroole maana xawxnaayo riixiyo ixtiraamo cabdi qaasim cidoodii soo dhaweysta cabsiyo ayilwa u dhawaaqo caafimaad ugu yeero calaaqaad la sameysta cambaareeyo bullaan oo tolka ay kala daaro xeerashii bareediido bandar qaasim curyaansho gureexeer u ciyaaro calan saara cadaado dhaha caasimad weeyo arabkay ku karaa iska doon qof roobo 20 kor dhaafay caruurta yarka iyo ciyaalkan ogoleyn nimanka cadawga isna ma dhaxay sheekada noo kala gooyo afarta ma cadeeyo sidii caayinka sheekh iyo muu sheegay roole doqol xayga luleysa aqalnaaqus aheed oo lacanaya harki iyo caadaqaasiyo tuug iyo dadku maaha cawaan waa dad caadi ahaay oo taariikhoodu cadeedo cidda ay u dhasheen baaxamuuda ka badneedoo cidud la iskugu faaniyo ciidan loogama roono ilaa xeerar kismaayo gadee cod ku dhaqdoon oo ku caweysinayaan carriga kala seefna calanba uga taaga ciragaabiyo sool iyo ciraday fadhiyaan oo ka ciyaartumayaan intaasan arla sheegay waxa caawa ku nool hal cid bay u dhasheen oo aday weeyo canduufti umana baahna cadaadiyo soo dhaweynta cawaale nimanka cadawga isna ma dhaxay sheekada noo kala gooya afarta ma cadeeyo sida caaliga sheekh iyo muusheeda ay roole hadii aan carigaas iyo rebellion la celowno harti ceega la turno ma jirtin ergoono cabdi qaasim cidoodii iyo kula duulna cawaalo afar weerar ku qaadno marka aan xumar layno ciise boos ka saarno ismaan ciidda la goyno caaru dhig kala daalno cududooda lagu yaqo anagu soo cidlad maahin oo la fukeen cilin maayo ceebnooma dambayso xasiiskiina abuurtiyo radigin ka cabsoodo dadka yaan la xamayno indhaha caad laga saarno sharafta looga ciyaari العده برياض واحترام تلكينو اسكو را عد بوخو عدودينا ميدايو عيدن خوق بدن ييشو عيوان غار سميستا يرا غابيو سول يو كوبا عينبا ديبو عيدا اي او دشين لوو قادا انشورتو برعا عانها جيي او كخرودي بلدان اولالكا خدو موري عيد كلا كو هلي نو عاوا نو سكايس عرشيان كوما نوله عيداي تاغان يهين شير بلا رحيمان شو عاصمد او ييرو waxay ay ka cabtaan iyo caradii ka dhameeyo waxay u codsadaan cabdirsiyo usiya kelifaasna xanaanta dadka ay cabdirsheen bay ku eedaysan yihiin waxba yey kala cayrin kulli way isku xuwaan oo hal cid bay u dhasheen oo waday weeye canduuftii minnaayn kale weeye ragii aad ay cadaado sareeyaan ku casuumo shirka looga cilaansho nimanka cawareeriyo soo dhaweystay cawaalo daarada ay cabdirshaan iyo ciribgoonta buldaan iyo lugigo loo xiriyaan shacaw loogu yeerin waa xamaysan yihiin oo xamaasir iyo tuugba la isaaran yihiin oo wax yar oo la cisiiyo caafimaad iyo guul la cirkaas ay u jirtaa imaanka ka carraabo waxay ceysin hayaan oo inna mooda hayaan baan u cadeynayaa waa caleenta mareerka iyo hashi diin wada daaqdo calafkeed u dhamaaday inay ceeb ka dhaxlaan iyo caasmaaliino iyo qaran ay ka saari calan waakin jaasiga u sheega cawaanka minna ay kala weeyay minna waa 10 gaar iyo cutubkii u dambeeyo niman ceeb ku ordaayaan cilmi siinayaa wixii aada cadaado calmado ogolaado caafimaad u la roora waa cadhooba hayaan oo cudur aan ka baxayn iyo cambaar baa ku dhacayso inta ceeb la dirsan ii ku cifooda hayaano waana caaniga liin isku caabad ku miro iri waa cabayaayo k
كسر إلى عباد أما ويكا أسلاده ونما نعرف هيسان وإخرده كروليات كل عقاب وعقيه كبي يوم إرديه إدي بيوايو لما نعرفين إيجو الله سود بشوغو عرر ميركو تغين وحالا عمتين وويرك الله عوية علمي كان أبدالين عفوان الوقت نقاله على أطبان اللي احتوكتا انتو جاي انتان شوكو وعلى حالي مايه ما لنتنا عوار ريهم مغلا عايكا ايان لوان حرانا هيايو انتقي لقوم بهذا الاركا اذا هيايو شفكو بيع الحنايو حناهان كريايه وحبيي عدي السينا وحاني ايقو ييريني وحان تابنا هي حاوة ما أتكي يكون من يمكن نوكل بوي نمك على واسن وما رح يصير.